السلام عليكم رمضان كريم صاحبي يال كسو دو وادا كانال كام تكنولوجي ومركا ليجي مقال عصب مقال كينا ما انتو عاقوة دا قادن طوانا اللادو كو يميد واتساب كا معلمي او دنبي ايا بله او دنبي هادو محايتا اللاد دان كو تميد واتساب كا ايجا سيور دعين مقال كنجدي سايا كوكو تسطوانا ugu horeen ku soo dhaw muqaal ku faahfaahsan kanaalka dadku isku tahay inay subscribe dhe muqaal kana like garee aad iyo aad baad mahadsan tahay dhan qarqariyada xusuus ka qabo tabiga algi sama ulme habibo hadoo ma istamaashaa whatsapp yadan sida gb og mb iyo wixii la mid ah gabi ahaanba isku wada keeno ma istamaashaa whatsapp yada gb haddii ci webtaadu ha tahay oo aad isticmaashid whatsappyada gb waxaan kugula talinayaa in aadan isticmaalin maanta wixii ka dambeeya sababtuna maxay tahay sababta ayaa waxay tahay haddii isticmaashid whatsappyadan whatsapp akoonkaaga ama lambarkaaga qaybta aad ku isticmaasho whatsappka way u dhammaatay haddii isticmaasho whatsappyada gb waxaa laga xiri doonaa whatsappkaaga ama waxaa laga baanir garayn doonaa whatsappkaaga maalmihii u dambeeyay waxaan arkay dad badan oo cabasho kasoo gudbinaya in whatsappkoogu uu sida halkaaga muuqata ka noqday dadka qaar baa wuxuu kaga xidhmayaa saacado qaar kalena wuxuu kaga xidhmayaa saacad iyo qaar kale uu kaga xidhmayaba baanidh oo calaamad la saaray gebigiisaba la xidhi oo la baanidh gareeyey haddii whatsappkaaga hal mar sidan aad ku aragtay oo saacad lagaga xidhay waxa xiga waa in laga baanidh gareeyo whatsappyadan ayaa maalmihii u dambeeyey dadku ay kasoo cabanayaan waxaana laga sheegayey in cilada ayagu wataan waxaan kugula talinayaa haddii aad whatsappkan isticmaasho inaad ka guurto oo aad u guurto whatsappyada kale sida whatsappka caadiga messengerka whatsappka businesska iyo whatsappyada kale ee caadiga normalka keliya iska dhaaf whatsappyadan gbga si aan akoon whatsappkaaga lagaaga baanir gareyn hataa aniga maalin dhaweyd waa layga baanir gareeyey screenshootkana waan ka qaaday saacad ayaa lagaga xidhay markii hore kadib saacaddii markay dhammaatay saacad kale ayaa lagaga xidhay kadib markii dambe ayaa caadiyii noqday laakiin mar kale haddii ay ciladan oo kale ku qabsato ogow in whatsappkaaga la baanir garayn doono dibna aadan u isticmaali doonin haddaba hore ayay soomaalidu tidhi dadku intuu nugu soo gelay ayaa la iska moosaa marka waxaa kugula talinaya inaad iska dayso whatsappyadan oo aad u gurto dhanka iyo whatsappkina normalka muuqaalkan haddaad ka heshay like saar sidoo kale si sheer gare saaxiibadan la wadaag waa inoo muuqaalkan muuqaalka xiga ramadaan kariim.